kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland ayaa maanta tababar uga furay hotel Harawey magaalada Boorama konton xubnood oo ka socda garsoorka gobolka Awdal ciidamada asluubta booliska iyo waqaasha gobolka waxana kulankaasi lagaga hadlayay dardargelinta howlaha cadaaladda garsoorka iyo sidii looga hadli lahaa wuxuu qabsomay xeer ilaalinta sanadkii hore iyo qorshaha waxqabadka sanadkan 2013ka iyo nidaamka dhinaca garsoorka ee xeer ilaalinta isla markaana loo fulin lahaa si iskaashi leh waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland Aadan Axmed Muuse waxaan hadaladiisi ka mid ahaa halkaan uu nimid ujeedadeen bal aqoon isweydaarsiga yaranno qaabkan kor ugu qaadi lahayn tayaynta iyo tayada xeeralinta guud hawsheeda haddii tahay iyo shaqaalaheeda haddii tahay waa la idin sheegay sanadka ruuxii soo qabsoomay sanadkan cusub 2019ka waxaanu ka filaynaa inaynu ka qaban karayno oo idinku nagu biirin kartaan fikrad ahaan khibrad ahaan aqoon ahaan intaba waxaanu isku yeernay talan idinboodni waxaanu isku doonnaa talo Xuseen Jaamac oo ah la taliyaha xeer ilaaliyaha guud ayaa ka waramay ujeedada iyo waxqabadkoogii waxyaabaha aanu ku guuleysanay waxaa ka mid ah kor u qaadidda tayada xeer ilaaliyaasha taasoo ay UNDP-du naga caawisay in tababar dheeraad la siiyo iminka koox baa ku maqan Dubai oo muddo bil ah training halka halka uga socday dalka gudihiisa tababar kala duwan agaasimaha xeer ilaalinta guud maxamed aadan maxamed ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan gudoomiye ku xigeenka gobolka awdal cabdiraxmaan nuur sugaal oo furitaanka munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay siba caaqilinta badiyaa waxaa ku dhacda dhibta dadka waayo caaqilku wuxuu dhexeeyaa dowladda iyo dadka caaqilin oo maanta fursadda ka faa'iidaysta iyagoo xeeraalinta iyo booliska iyo kiibi ka faa'iidaysan doonaan haddana hawsh inta badan cuqaasha way dhaqtaan si kastaba arrintu ahaatee tababarkan ayaa noqonaya mid wax weyn ka taraya hagaajinta iyo tayeynta garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland oodan caafi shabakada wararka Eman News Boorama